Dadka beeratada ay ku nool deegaanada Galmudug gaar ahaan beeraleyda degmada Cadaado ayaa cod iyo cabasho u diray wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tan wasaaradda beeraha maamulka Galmudug. Iskaashatadan beeraleyda ayaa codsigooda kadib waxa ay sheegeen inaysan haatan haba yaraatay wax xiriiraysa la lahayn wasaaradaha ayna ka cabsi qaban sii wadista dalagga beeraha. Waxa ayna sheegeen inay jiraan cayayaano cunaya dalaggii ay abuureen. Haba ugu badnaado haatan cabsi ay ka qabaan koronkoro uu reeba ayaha ayna mararka qaar arkaan ayax koox-koox u socda maadaama aysan haysan agab iyo dawooyin ay kaga hortagaan cayayaanka boobaya dalagga. Waxaan ka mid ahay dadka farakutiriska oo beeraha ka sameeyey Galmudug, khaasatan qaybta Cadaado aan hadda anaga joogno. Waxaan doonaynaa oon codsanaynaa in saacadaad aan ka helno dhinac walba oo beeraha saacada, sida arrimaha wasaaradda beeraha ee Galmudug iyo wasaaradda beeraha federaalka labadaba. Yaa waxaan ka codsanaynaa inaan saacadaad ka helno. Beeraha ayax ayaan dhibaatadiisa la daalaa dhacayna. Ayaxa beerihii nooga degay oo waxa weeye naga dhibaateeyey. Waxaa kaloo naga dhibaateeyey cayayaan kale oo fara badan oo u baahan dawo iyo buufis. Dawona ma aan heli karno. Waxaan kaloo u baahannahay biyo. Ceelal yaryar oo fara ku tirisa waan leenahay, laakiin ceelkii qalabka biyaha looga la soo bixi lahay iyo ballaarintii ceelka in naloo ballaariyo intaba waan u baahannahay. Waxa weeye hadda waxaan joognaa meel Cadaado duleedkeeda ah. Haba yaraatee beerahan ma aysan helin wax taakulayn ah oo dhinac walba ha ahaato, dhinaca wasaaradaha iyo dhinaca hay-adeed, midna ma aanan ka helin. Waxaan ka mid ahay iskaashatooyinka beeraleyda degmada Cadaado. Waxaan tabcadaa aniga beertan yarta oo aad aragtaan oo hadda idin muuqatoon dhex taagannahay, Ilaahay ayadu imakansiiyey, ayadaas ayaan markaa nolosha bini'aadanka kula dadaalaa oo kula dagaala. Dadka macnaha maaragtay deriska nahay iyo qaabka oo dhan, sida waxa igu dhowo deris ilaha Cabdullaahi Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan oo laba beerood oo ii dhowo geesaha iga jira, miduna weliba tayda ay ku sii dhigantahay, tan kalena ay u dhowdahay. Horta iskaashatooyinkaas ayaan nahay. Bismillaahi, waxa weeye marka xilligii waxaa lagu jiraa fasalka oo weliba qayb hordhaca iyo waa la iska yaabaa meelo yaryar oo roobku ku hormaray. Waxaan u baahanahay marka wasaaradda beeraha Galmudug iyo wasaaradda beeraha federaalka labaduba in ay naga caawiyaan tasiilaadka beeruhu ay u baahan yihiin, sida cayayaanka oo kaldawada cayayaanka, bilmetal ayixii oo kale. Bilowgiisii aan hadda aragnaa, hordhiciyaan aragnaa, sahankiisii aan aragnaa sanadkii dhowaa, sidaasoo kale uu sahanka u soo bilaabay. Kabacdina waxaa yimid raxan raxantii weyneed iyo hirkii oo aan cidina xamili karin. Waa u xaalufiyay beertan aad arkaysaan geed geed yar oo wuxuu ku reebay jirda jirda u fasalkii hore ku reebay. Haddeerna dee Ilaahay nimcadiisaan sugaynaa. Waxaan doonaynaa marka waxaan arkayay shala iyo daraad iyo maalmahan dowladda waxaa loo keenay qalabkii ayaxa, sida diyaarad oo kale, gaadiid oo kale, haamihii oo kale, haamihii garabka gobolka, xataa waxbaa la soo gaarsiiyo qaybtan Galmudug waxbaa la soo gaarsiiyey. Waxaan maqashiisanahay in magaalo madaxda iyo meelaha iyo caasimadda iyo la keenay nama soo gaarin annaga hadda ka hor ma noo imaan. Waxaan u baahanaa marka dawooyinka ayaxa iyo qaabka iyo qalabkoodii in nala soo gaarsiiyo. Haamihii iyo dadku haddii xataa loo keeno qalabkii iyo dawadii ma yaqaano. Wuxuu u baahan yahay in siminaara laga siiyo, loo tababaro, lagu wacyigeliyo. Arrimahaasaan u baahanahay in nala soo gaarsiiyo. Waxaan halkan maanta u joognaa inaan halkan maanta aan limid ama falitaan aan ka wadnaa beer ku taalla duleedka magaalada Cadaado, gaar ahaan deegaanka Qoryacaddo. Halkaas oo maanta aan nimid oo ka wadno beer halkan aan ka aasaasno, halkan ka hirgelinay beertaas. Hadda waa waxaan ku wadnaa falinkii ama abuuritaankii koowaad. Ilaa hadda kulliba waxaan ayaa waxa dhibaatada nagu soo wajahay oo aan ka cabanayna waxaa ka mid ah ayax.
فرب عنكو هاي الدجانة دجل مدو قاسة دجمة عدادو أي حاسو سامينكو يا شيء وحي الأبوري أما ضلك جل الأبوري سبب حيي يوصل مركي بكدة جيا يوصل مركي بعنا يا كدي بنوح وماشي وإبر بين قناة ساق سعر عن كلك ولاني سيد درتيد هيدها سما فلك إيو سارد بيرها جل مدو إيو سارد فدرال كوحن كعسنا بيرها لوضبة إن نجت هكل عيان أو أي حاس وحي الورد دجال ملها نجسو عنسيان هل كانوا دجان كي بيروكو يلا نيا دجان كقرية عدي أو قياستي وشير مجلدة عدده شن كيلومتر ليبان عبد العزيز تيفيقا شبل مجلة عدادو